madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu sameeyay gudaha jaamacadda Camuud ardaydii sanadkan ka qalin jabiyay kulliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi. Dufcadaasi ee sanadkan ka baxday jaamacadda Camuud ayaa ahayd dufcadii 21aad waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisa kala qayb galay maamulka heer gobol iyo degmo ee gobolka Awdal, maamulka jaamacadda, waalidiin iyo marti sharaf kale. intii waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee jaamacadda isagoo ka waramay taariikhdii ay jaamacaddu soo martay. iyo marwooyin sharaf weyn ayay noo tahay inaad nagala soo qayb gashaan xafladda 21aad maanta. haddaan ku horeeyo taariikh kooban oo jaamacadda Camuud ah, tani waa qalinjabintii 21aad إلا مدة الأساسية جامعة عمود أو هاي 13 أغسطس كل يسقال بقول تطبيق سقاشن يتطبيق وحشرف نوعه يمسك نبت شوقه دكتور سليمان أحمد والهب أو كمل رجي كانت فكرة الجامعة أو أفرح النور الساقة حسن علي عثمان عبد السلام البرو هي إدريس عراية شرف الوطن مدن مدحوينه وحشرف إن أي من ما تقدسين إنه ديجريو دبلوماي هي سيرتيفيكيتس. guddoomiyihii hore ee jaamacadda oo halkaasi ka hadlay waxaana hadaladiisii ka mid ahaa. أنا زياد وهم بديانيا مدحوينها عشان قدوميها عصوبة جامعة عمود يتيم كيسة وأبدا وأهتيم كاري ويلا شقين تري وهو تيم كان مدحوينه قدوميه بينا كرتيب بقى قليل أو لها قبل تري شنو يلا لا تسمع قدام كجسوا أخي يومان قدام تيجي بدر والبحث جامعة نصفي عنه شرفنا لنيسي وحنون فعلنا إياه إن الذين هذا اليوم عملية السياسية هي والدين هي عدة بصوت هاجرتك وأنت لو سافرت madaxweynihii hore ee Somaliland oo isna madasha ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay asaaska jaamacadda iyo marxaladihii ay soo martay. waxaana idin geelaya mustaqbal wanaagsan oo horumar laba waxa kaloo horumarinaya waalidiintii soo waxa kusid ognay إيران أنوها نكهي فري جامعة أرجو إذا أنو يسوق لي أبتن أنيقا أيها فري وحركة waxaa iyaguna madasha ka hadlay barasaabka gobolka Awdal, maayirka magaalada Boorama iyo mas'uuliyiin kale. wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta Somaliland Mudane Axmed Maxamed Diiriye ayaa hambalyo u diray ardaydii ka qalin jabisay. waxay ugu hambalyeynaa dhammaanteen halkan isugu nimid oo hambalyeeno ardayda qalinjabisay iyo waalidiintooda oo aynu labadaba leenahay hambalyo ilaahay tacliinta abrateen aynu intaa ku anfacnaan diinta islaamka dalkeena qoyskiina iyo waalidkiiba. waddankeenu maanta waxaa qalinjabinaya baa lagu kun waa wax ilaahay loogu mahadnaqo. madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Camuud. waxaan u hambalyeynayaa oo u ducaynaynaa ardayda maanta qalin jabinaysa ee faraha badan ee kulisteeda ah. waxaynu bogaadinaynaa waalidiintii ku soo saxabtay jaamacadda Camuud, guddiyaheeda, boorka فرصتها هي معلمين توجا هل كاسو جالسين أو بلادنا أو كم هذا قينا